ما من وناجة قريقة هي إيه إس سشرة. الله أكبر ما حنكوض ما من وناجة قريقة قرق السوق ماها ولا ليان يعني. قرق ماها ميل قرام كبدين ماها قرق ميل لو نلاي هاي ماها قرق ميل فوضى ماها قرق وإنه ما مل وناق وإنه كجرة دولة وحي كتا ما انكرتا ما مل وناق دولتنا وقريا اللي سجي سلا درادة وإن قرق وكجرة قاب وناكسن إنه ما مل كله ننك وإنه قاب وناكسن هيركيس أمامولا gabadhu waa inay qaab wanaagsan gurigeeda u maamushaa. Shay walba meesha ku habboon waa in la dhigaa. Kabaha meel baa loogu talagalay, bakeerigana meel baa loogu talagalay, dharkana meel baa loogu talagalay. Gurigu waa qaybsan yahay. Shay walba meesha loogu talagalay dhig. Maamul wanaag baa la yidhaahdaa. kala dambayntaa ka mid ah yaa gurigan mas-uulka ah yaa arrimaha gudaha ah war yaa la xukumaa ninka guriga maamula maxaa laga doonayaa qofka la maamula maxaa laga doonayaa carruurta maxaa laga doonayaa guriga maxaa xuduud u ah taleefannada guriga yaalla ayfoonnada guryaha yaalla aybaadyada guryaha yaalla iyo guriga muwaasalaadka laga isticmaalay facebookyada wa in maamul wanaagaasay ku jiraan meeqa guri baa ku dumay facebook meeqa guri baa ku dumay snapchat meeqa guri baa ku dumay maxaa la yiraahdaa youtube meeqa guri baa tv iyo musalsalaad ku dumay meeqa guri baa kubad la daawanayo ku dumay guriga waa inuu maamul ka jiro tusaale waqti la seexdo waa inuu jiro waqti la cibaadaysto lasoo kaco waa inuu jiro waqti cunto la cuno waa inuu jiro waqti taleefoonna la qabto waa inuu jiro waqti aan taleefanna la qabin waa inuu jiro waqti la sheekaysto waa inuu jiro waqti carruurta laga shaqeeyo waa inuu jiro waqti carruurta waxbarashadooda laga caawiyo waa inuu jiro waqti maxaan dhahaade miyaan dhammayn karaa guriga iyo macaanidiisa guriga iyo nadaafaddiisa gabadha iyo nadaafaddeeda ninka iyo nadaafaddiisa buuq la'aanta guriga degganaanta guriga yaa gurigu waa inuu noqdo meel naftu jecesha amni waa in la dareemaa nabadgelyo waa in la dareemaa weheshi waa inuu jiro waa inuu guriga qaybihiisa isku soo dhowaan karaan ninka iyo xaaskiisa waa inay isweheshanayaan waa inay ayagu saaxiibban yihiin waa inay ayagu sheekada iskugu baxdo waa inay ayagu jirkoodu isu dhow yahay waa inay isu qoslaan waa inay isu muusoodaan waa inay isu soo hiloobaan waa inay ayagu wada ciyaaraan waa inay ayagu wada cibaadaystaan labadooda waa inay aabbo iyo hooyo isu noqdaan eedde iyo habaryar waa inay isu noqdaan adeer iyo mataqaanaa eedde waa inay isu noqdaan habaryar iyo abti waa inay isu noqdaan walaalkii kii weynaa iyo midkii yaraa waa inay isu noqdaan waa inay labadoodu sirta isku qarsadaan waa inay wehel iska dhigtaan labadooda gurigana waa inuusan noqonin guri garoon kubadeed iyo suuq la soo gelayo oo laga baxayo buuqa iyo qaylada qubqacda iyo digta wasakhda iyo nadaafad la'aanta tv-ga kor u kacaya ilmaha fawdada ah goortay doonaan facebooka ku jira goortay doonaan ipodkooda ku jira
قرتي دونان محلي إذا أن نظام بلهين قري وقت لا سيحظى اللهين أو أن نظام لهين أو أبيك قرتو دون إيماني أو هبرتو قرتي دون تبحيسو أو إلمو قرتو دون سيحاني تيفيق إركا لغولة جيني موزي كذا إركا إيابيسو هوانكو قرتي دون إسكسو قليان تلافنكو حدود لهين هبين بركي إسكسو نعيو إسلام تاتي إسكسو ياعيا فيسبوك اللي إسكسو ديريو روحان ووحا قريهين الدوميوي ما ملوناك قريقة إيا إسدوكسشدة وقضب ضروري جدا أنا إسليهاي وقضب بقى لقم مرميني